munaasabadan oo kulmisay madaxda isbitaalka, xildhibaano, dhaqaatiir, cilmi baarayaal iyo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ayaa lagu daafurayay xarunta cusub ee cilmi baarista iyo la socodka cudurrada ee isbitaal Banaadir, taas oo muhiimad weyn ugu fadhida bahda caafimaadka. xaruntan ayaa shaqooyinka ay qaban doonta waxaa ka mid a tababarida shaqaalaha iyo sameynta cilmi baarisyada cudurrada caruurta si loo yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka, sida uu madasha ka sheegay madaxa qaybta cilmi baarista iyo la socodka cudurrada ee isbitaal Banaadir, Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Dictor Qalbi. Isbitaalka waxaan imid 28 Sebtembar 2012 anoo dhakhtar ah. Waxaa xoogga aan saari doonaa insha allah inaan cilmi baaris aan ka sameyno cudurrada ugu badan caruurta isbitaalka u yimaadaan, cudurrada ugu badan caruurta ay u dhintaan, inaan ku dadaalno sida loo yareyn lahaa dhimashadaas hooyada iyo dhallaanka iyo caruurta intaba. xaruntu waxay xoogga saaree inay tababarto shaqaalaha caafimaadka, ay u tababarto aqoon. Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa xustay in cilmi baarista caafimaadka ay horseed u noqon doonto in mustaqbalka la gaaro in Soomaaliya ay soo saarto daawooyin iyada gaar u ah, taas oo wax weyn ka qaban doonta caafimaadka dalka. Mar walba waxaan isticmaalnaa daawooyin lasoo ikhtiraacay, waqti lagu bixiyey nin ajnabi ah ama afrikaan ah oo madow ah oo waqti geliyey. wax noogala fadhiya waxaa waa daawo ee Soomaaliya soo saaratay, ay baaritaan ku samaysay Soomaalidii ay tijaabisay, dan adduunka aan u gudbino. Visionkeena horta kaas waaye qabsada. Keliya ma rabno inaan qol inta furno, xafiis iyo kombyuutar aan dhex dhigno, danna la dhaho qofkan madaxa hebel waa ahna 10 title aan isku qaadano ma rabno. Waxaan rabnaa inaan kugu shaqayno inta awooddeena ah, unlimited hours, saacada aan xadidnayn inaan idiin shaqayno. Qaar ka mid a bahda caafimaadka ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda ee dalka u leedahay cilmi baarista caafimaadka. cilmi baarista waddankeenna waa ognahay meeshay marayso iyo waxa ay tahay. aada ugu liidanaa haddaan bilownay, waa wax bilow ahaan maraynaa insha allah. waxaan rajaynaa inaan wax ka gaari doono. sida la sheegay, isbitaalada waa wadaan, waxaa wadaan jaamacadaha, waxaa wada wasaaradda caafimaadka, NIH loo sameeyey. waa horumar oo aad u muhiim ah waay. tafsiilaadkii lagu fuli lahay in la sameeyo si research u noqdo wax macno sameyna. marka dhanka jaamacadaha waxaan isleeyahay, iyo isbitaalada waaweyn oo magaalada ku yaala qaarkood waxay haystaan tafsiilaad ka badan kan isbitaalka. isbitaalkana wuxuu hayaa dadka ugu badnaay oo waxaas ka faa'iideysan lahay. marka hore inta in la wada shaqeeyo. qalbi balaayo oo qoorta gashtay klinisha fiicana laheyd, laakiin waxaan kaa sugeynaa sanadkan diyaaraya intaana u dhimatay waxaas loo dhintay mashigeela ugu dambeyn, agaasimaha isbitaal Martini Dictor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaluddiin ayaa sheegay in ay rajaynayaan in laga gudbo waxyaabaha qiyaasta ku dhisan loona gudbo cilmi baarisyo caafimaad oo xaqiiqda ku qotoma. waddankan cilmi baaristiisa fari kama qodna, weli waxaan joognaa waxay ila tahay, waxaan wax ku daaweynaa waxay ila tahay, waxaan wax ku maareynaa waxay ila tahay, waana ayaan darro iyo nasiib darro. xataa brogaraamyada kaalmada helay ee kharashka badan ku baxay research malaha, OTB, HIV, malaria ugu horreeya colobrofam. maanta ma naqaano new infection cases of HIV tusaale ahaan. waddankan wax badanaa ka qabanaysiin. waxaan isleeyahay waddankan wuxuu u baahan yahay aqoon ku dhisan cilmi baaris. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.